maanta waa maalin weyn waa maalintii qaran Soomaaliyeed ahay oo ugu horeeyay oo xornimada helo sidii odayaashii ugu horeeyay ay yiraahdeen curadkii baynu nahay si yar oo dhib yar bay inooga fakatay Ilaahay wuu inoo soo celiyay nimcadeedinida oo maalaynaa rabbigu hayno hagaajiye alxamdulillaah rabbil caalamiin waxa wanaagsan inuu haysanaa ilaashi buu u baahan yahay hoggaan iyo dawlad baynu leenahay in dawladeena iyo hoggaankeena oo si raganimo leh miis fagaara caalam si wanaagsan qadiyadeeni u soo bandhigay in kolba inama yareero media ku jiro reexamari ay jambal inoo dhigaan oo leedira isdhaxgal baa jira iyo maxay baa jiro leedin wareeriyo dad diidan libinta ay Soomaaliland gaadhay waad ogtihiin wixii Puntland ka dhacay qaylo meeqaamka Soomaaliland la gaarsiiyay ayaa loo qoori leeyahay hadaba libinta inay la seexana wanaagsan hogaankeenana aynu si fiican u garab istaagno diric kale ahaantii daleed guusha kama helo dadka ayaa geesi lagu yahay fariinta kale shacbiga Jamhuuriyadda Soomaaliland aanu diray waxa weeyaan ilbaxnimo aan keeno xisbinimadu ha shaqeyso markay doorashada ay ka hadhay 2-3 bilood campaign-ka gal cidda doonteed rabto xor baa tahay oo coday laakiin maalinta codku uu dhaco ee uu dhamaado ahaw qof Somalilander ah oo qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland u adeega halka ku ilow بريجي لحدن كيبا لورين شري رهيب الحسب قاسي لينو علامة الجيل ودي كسوري جرين تي بينو إلا إمك كشرنا إمك يسول ما ندقن هاي دورشوين بكرعة دورشوين كا مالين تعال عضيو يقف كستوجودن بيسا قف كستهوش يزيد دنتي جسكوتها كي أدورته وحيات كدورته هدي وقبته كو أوار مرلبات هدي كله دمواد كله سومالنا يتشان سنس لكن مالين تي دورشوا بعضي إلا مالين تي كله جالس هذا قاقلون هيسو وبدونيو qarankeena aynu ku xiirno dhismihiisa qabyaaladana aynu ka waantoono qabyaalada haday ku gasho adigoo qurba jooga war dadkaaga xasuuso oo umulaha waxa ku dhalaan foosto jingada ayaa dumarku ku dul dhalaanay bal qalab yar oo caafimaad intaad qaado dadkii u geey intaad erey fidma kicinaya dadkaaga aad u direyso marka inta soo gabagabeyn lahaa hadalkaasi dheerin ma assalaamu calaykum wa rahmatullahi wa barakaatuh